mucaaridka xisbiga kulmiye ee ama si badeeraba aan u dhahday xisbiga wadani weli ma dhicin taariikhda inta lixda sano in ay ku dhaliilaan wax qabad la'aan xukuumadda maanta joogta ee musabbixii hoggaanka ka yahay kaliya markay waayeen meel ay ka galaan ama ay wax qabad la'aan ay ku tuhmi waayeen waxa ay magansadeen in ay qabyaalad iyo reernimo ay dabada geliyaan taas waa ta ku kaliftay in ay qaab reereed isku abaabulaan oo ay xusbinimo ku dhaliili waayaan ama ay kula hadli waayaan xukuumadda maanta jirta marka anigu waxaan isleeyahay xukuumaddu ama xisbiga kulmiye wuu hayaa wuxuu dadka ka yimi wax qabatada ugu muhiimsan 3-4 degmo doorasho ee dalka haddii la soo helo degmo wax cabasho ah ka qabta nolosha aasaasiga tusaale ahaan biyaha waxbarashada caafimaadka si guud haddaynu eegno dalka oo dhan adeega noocaasi xukuumaddan way gaarsiisay waa xukuumaddii ugu horreysay ee hirgelisay wadooyin dalka oo dhan isku xiga tusaale ahaan 80% bay hirgelisay wadada ceergaabo waxay hirgelisay 7 bridge oo isku xidha min wajaale ilaa berbera oo ay dowladihii kala horreeyey ee ilaa kacaankii ku daro aanay hirgelinin ay hirgelisay ma qabo inay soo heli karaan cidii dhaliil xagga waxqabadka ah oo xukuumadda ah taasi waa ta keentay markaa inay mucaaridku iskugu biyo shubtaan inay si reereed u soo abroojkareeyaan xukuumadda ay kacaysiya markay degaysay ugu halis badantay laakiin dadku waxay haystaan markay hawada ku jirtay dukulayso inay ka halis badantay qaranku halkii uu taagnaa hor uga kacaya muuse wuxuu berri toolo ku tartami doonaa oo musharax xisbiga kulmiye ugu yahay isagoo hogaaminaya dal la aqoonsan yahay isagoo hogaaminaya ayuu tartami doonaa waxaanu hiigsanaynaa in dhowaan dalkani uu ka baxo xaaladda uu ku jiro dal la aqoonsaday uu noqdo markaa kulmiye dee aqoonsi buu ku tartamayaa oo wuxuu ku tartamayaa wuxuu qabtay oo wuxuu ku tartamayaa wuxuu hore u qabtay markaa kulmiye kuma tiirsana dee siyaasad yaroo feyka oo reernimo ku ah arrintaa musharaxnimadu xeer baanu ka leenahay oo xisbigu nidaamyadiisa iyo sharciga u yaalla ayaa lagu fuliyaa golaha dhexe shirkaygii ugu dambeeyey waxaanu ku ansixinay inuu madaxweynuhu noo yahay musharax laakiin waan arkayay cir oo xalay leh ma oo foreen baa ayaa ila tartamaya ma hebel kalaa ila tartamaya oo foreen isagaa buurta geyn jiray markaa dee annaga oo foreen xisbigayga maahe isagu buurta u geli jiray haddaad doonto kuba celi imi kara laakiin annagu musharax ayagu uu cad yahay madaxweynaha oo aqoonsigii midigtaa ku haya ayaa berina kula tartamay oo shalayna kula tartamay oo kii kaa badiyaa marka annaga uu cad yahay ka kulmay ahaan musharax iyagu wax lagu tartami karo oo aan iib geyn karnana waanu haynaa horta wax siin la yidhaah ma aha kuma jiro heshiiskaas waqti baa laga kireeyey inna waa laga kireeyey saldhig military baa etoobiya laga kireeyey xaqna waa u leedahay etoobiya waxaan ka xumahay in ay dadku u fahmi waayaan shaqada inoo socota iyo dadaalka iyo guusha aynu rabno inaynu ka midhan dhalino in ay xisbiyada mucaaridka weliba especially xisbiga wadani weli meel cad iskama u taagin arrintaas saldhiga military ee etoobiya la siiyey laga kireeyey waxa weeye waa saldhig mucayana shaqada laga qabanayo laisla yaqaano waxa uu ka shaqaynaya la yaqaano guusha aynu ku kasbanayno aynu ku helaynana la yaqaano taasi waa taa wuu midho dhalaya adduunka oo dhanna saamayn ayuu ku yeeshay marka haddii aad guushaada garan weydo oo ka xisbi ahaan xisbiga wadani uu garan waayo guusha qaranka usoo kordhaysa iyo guusha xisbiga kulmiye usoo kordhaysa uu kala garan waayo horta waa nasiib dar anigu waxaan islahaa ciro wuxuu ka nasiib badan yahay musharaxiin hore oo aan u tartamin dal la aqoonsaday oo Soomaaliland maanta cirro wuxuu dheer yahay musharaxiinta kale
wuxuu ku tartamay Abdullah qoosaday hooyada qoosiga aynu hayno ayuu musharax ka noqonayaa tusaale kale niman badan oo dhalinyaro waxa jira kamida golaha wakiilada waxaad moodaa in aanay si siyaasi ah arrimaha qaar uga hadal horta xusbahaan anagu ween arinta heshiiska waxaanu ka taagannahay halkii aanu la qaadanay odayaashii cirro buurta ka soo dejiyey bartii ay dhigeen ayay weli taallaa laba qodobba lagaga soo dejiyey qolada buurta waxay ahayd in aanay ururada iyo xisbiyadu u wada tartamin madaxweyne weli horta nuxurka heshiisku labadaa qodob buu ahaaya halkii bay taagantay wixii kale waa technical waxaan ka shakisanahay in ay xisbiga wadani ay carqaladeeyaan nidaamka ay wadaan golaha wakiilada iyo golaha guurta ee sida fiican aniga iigu muuqda ee odaytinimada leh ee ay labada weliba guddoomiye ay arrintaa ka odayeeyeen ee ay dhallinyaradii golaha wakiilada ku jiray ee aan fahamsanayn halka lagu socdo ay si macquula ugu dhigeen ay ka odayeeyeen ay guurtinimo ka muujiyeen waxaan isleeyahay meel fiican buu marayaa madaxweynaha way ka go-an tahay xisbiga kulmiyana way ka go-an tahay doorashadu inay sannadkan dhacdo laba sababoodba way ka go-an tahay mar waa sharci oo wixii sharciga uu ku qasban yahay xisbigayagu inuu fuliyo waa marka labaad ee waxaanu aaminsannahay berri haddaanu gallaynaanu ka badinayno qoladan nala tartamaysa ujeeddo allayaale ujeeddo aanu dabada u geejinaaba ma jirto marka haddii ay nala fahmaan qolada wadani doorashada way dhacaysaa xilligeeday dhacaysaa cid dambe oo laga laaluushayaana ma jirto buuggaa waxaan ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey xisbiga kulmiye u qaabilsanaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye buuggaas siduu yahay buu u fulay qodob kalena waan ku xoojinayaa gobollada soomaalilan haddii lasoo helo gobol aanu adeega bulshada ee aasaasiga ahi aanu gaadhin 60 sano ee u dambeeyey ee uu madaxweyne muuse biixi hoggaanka dalka hayay annaga xaal ka bixinayna waa haddii la waayo gobol aanay gaadhin adeegyada aasaasiga ah ee ay ka mid yihiin caafimaadka biyaha waxbarashada iyo adeegyada kale u baahay tusaale labaad baa ku siinaya xisbiga kulmiye 60 sano ee uu iminka u dambeeyey uu teeramkan muuse biixi hogaaminayay dadaallo fara badan baa dhacay dadaalladaa waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan dhaqaalaha dunidu wax badan baa ku dhacay covidkii baa dhacay dagaallo kalaa dhacay innaga gudaheenna dagaallaa dhacay waxaas oo dhan dhaqaalihii saameyn bay ku yeesheen haddana ismay dhimin shaqada dadka loo hayo iyo adeega la gaarsiinayo ummadda 60 sano ee xukuumaddani ay joogtay weli may soo daabicin hal shilin oo soomaaliland shilinga waa xukuumadda qura ee aan soo daabicin weli lacag waa xukuumadda gaarsiisay ama soo kordhisay 40% shaqaalaha dowladda in ay kordhiso oo ay kor u qaado waa adeegyada barnaamijyadii shaqo qaran wax badan oo ay dalka ay gaarsiisay baa jira waxaasoo dhan waxay ku timiday in ay isku tashato xagga arrimaha dibadda dhowaan baynu filaynaa in guul weyn oo ah guushii aynu intaas oo xooga iyo xoolo iyo wax walba ku weydhay ee aynu intaa muddadaa sugaynay inaynu gaadhno aynu sugayn markaa xukuumadda kulmiye buuggii iyo buugga kaleba way achieve karaysay wax la taaban karana way haysaa maanta waan aaminsanahay inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysanayno sababtana waan kuu sheegay xisbiyada mucaaradku hadday og yihiin inaanay dadku annaga noco codaynayn dee buurna may galeen gacalnibaaxna may fuuleen ee halkanay joogi lahaayeen oo doorashada ay nagu barashargarayn lahaayeen waxa weeyaan waxaa ku kalifaya in ay salaadiin roolkoodii kala wareegto oo ay marba meel jabhad ku abaabulaan waxaa ku kalifayaa waxay og yihiin dadku halka ay marayaan bay ogyihiin qodob kalena waan kuu sheegayaa dadka xilka u hayaa ama hoggaanka xisbiga kulmiye ee maanta jooga waa niman naftooda u horay dalka ma aha niman looga baqayo waxaan ay dadka ku meereysanayaan ay xisbiga wadani ku warwareegayaan meel halkan ka daran bay ka soo saareen maantana waxay ka midha dhalinayaan
gooni sutaagi be kamada dalinaya iyo in uu qaran madax banaan 2024 oo sanadka aan anigu aaminsanahay ama u aqaan sanad Soomaaliland u bishay inuu sanadkeen yahay baan aaminsanahay adiguna waxaad wariye ka noqon doontaa dal ixtiraafsan yahay barito nimanka dhalinyarada golaha wakiilada ah siyaasadii ka fahmay inay day youtubers noqdaan ama isba bedelaan waxa yagna xil dhabaan u noqon doonaan dal la qoonsan yahay marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada golaha wakiilada war walayna tuunsan yahay walayda tuunsan yahay annaguna waxaanu ka midnahay xooga dhalinyarada soo socda siyaasadda rajada ka qabe de magaci dhalinyarada hanaga xumaaynina